marka <laughs> laga bilaabo lix iyo tobankii bisha ilaa hadda barnaamij baa noo socday kaasoo lagu baranayay ama laysku wacyigelinayay ama lagu tababaranayay xeer nidaamiyaal koo iyo toban ah xeer nidaamiyaalkii koo iyo tobanka ahaa maanta waxawaaye maalintaanu khatimi lahayn muxuu ahaa waxaanan aaminsanahay si wanaagsan in muxuu ahaa ay uga qeyb qaateen agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda iyo madax qeybeedyada iyo agaasimayaasha waaxyada ee arrimaha shaqaalaha ka shaqeeya adinkana aad tihiin maalintii ugu dambaysay ee shaqadaas aad qabanayseen waxaan idiinka mahad celinaynaa dhammaanba xoogga iyo juhdiga iyo maskaxda aad geliseen waxaan meeshan markaa aanu ka sheegaynaa inayna barnaamijkaanu wacyigelinta keliya ku koobnayn balse ay u ahayd madal ay ku kulmaan dadka arimaha shaqaalaha ka shaqeeya xuquuqiyaadka shaqaalaha ka shaqeeya muxuu ahaa ku-xadgudub la-aanta shaqaalaha soomaaliyeed ka shaqeeya ilaaliya danaha dowladda kana ilaaliya qof shaqaalaha inuu ku xadgudbo waa mahadsantihiin muxuu ahaa barnaamijkaasaad kasoo wada qeyb qaadateen koo iyo tobankan xeer nidaamiye ee hadda aanu wada barannay oo wacyigelintiisa iyo tababaradiisa aanu wada qaadanay waxay naga rabaan in aan dhaqangelino waxaana ku dhaqangeli karnaa inaan muxuu ahaa la noqonno aqrinno kaashanno isku ilaalino maadaama aan shaqaalihii rayadka dowladda innagu aan nahay waa inaan isku ilaalinaa qaranka xuquuqiyaadkiisa aan ku ilaalinaa madaxda naga sarraysa ee hay-adaha xukumana yacni xuquuqiyaadkooga inaanan lagu takrifalin ee muxuu ahaa mas-uuliyadda oo maxaa la yidhahdaa dad yani aan shaqadii dowladda aan xaadir ahayn ee aan soo gelin yacni muxuu ahaa aadan ku ciqaabina madaxdii markay tiraahdo tallaabooyin stavska one two tree ha laga qaado inaydan ciqaabin oo aadan dowladdiina dhibaatayn madaxdiina dhibaatayn xuquuqdii shaqaalahana aad ku ilaalisaan waay waxa loo sameeye marka guddi goobshaqo waxaan aada ugu faraxsanahay gudi goobshaqo waaba waa hay-adda ugu ballaaran hay-adaha dowladda waana ogeyn dabcan inay muxuu ahaa yacni maalin walba yani go-aamadiinna waan aragnaa waxaana inta badan ay ku salaysayiin kuwa cadaaladda u dhow ama cadaaladda ku salaysan kuwo kale ee idinka soo fakada hadday jiraanne ee dib iskugu noqdo muxuu ahaa waxaad tihiin soomaali dalkaanaad u dhalateen shaqaad ka hesheen xaqaad ula haydeen inaad shaqa heshaan qofnaha ka yeelina waxa qarankeennu sharciga uu noo sameeyey xuquuqda shaqaalaha in lagu ilaaliyo ugu talagalay qofna in muxuu ahaa lagu tixgeliyo n sax ma aha taasna waxa waaye waan idinkula dardaarmaynaa en barnaamijkan waxaa noo daadihinayay dad qhuburo ah oo arrimaha shaqaalaha xeel dheer ku ah n muxuu ahaa waqti badan oo macnoleh na waad qaadateen oo aada ku wada sheekaysateen hadda waxaanu muxuu ahaa soo gaarnay gebagabadii waxaad adinku gaar wakiil uga tihiin bal waa isla nahay guddigaas qarankee shaqaalaha rayidka dowladda aan isla nahay haddaan idhaahdo hana diidina sababtoo ah guddiga qarankee shaqaalaha rayadka dowladda ee ka dhex dhisan hay-adaha dowladda waa gudi goobshaqawa adinka aada soo qabataan oo bilowga qofka yacni meesha <muchas> ugu hooseysa ama lacag ha laga joojiyo ama ha la ruqseeyo ama ha la ciqaabo yacni ama maxaa la yidhaahdaa haloo qoro canaan qoraala ha loo qoro waa halka ay ka soo waxa waaye halka dhiisha anagu baadiyan ku dhalanaya dhiisha halkay kasoo guntanto waxa waaye gudiyada goob shaqo waay marka waxaa laidinka rabaa cadaaladda in loo dhowaado walaalayaal guddi goobshaqo xogeyayaashooda xubnahooda dhammaantood guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka wuxuuidii leeyahay gacmihiinaa idii furan maxaa la yidhaha mar walba wada shaqaynan wada leennahay barnaamijkii noo soo bilowday oo laga wada qayb qaatayba halkaasaan kusoo xirnay xeeridaamiyaashii waana wada barannay waana noo xeran yahay